waxaan saakaw imeenan idin soo gudbiyo faylka iyo codsiga ahaa ee inaan musharaxa gudoomiyaha xisbiga u taaganahay oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dokumenti laga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax gudoomiyaha xisbiga insha allahu tacaala gacanta ku haysaan shirkiisii insha allahu tacaala haddii allah ka dhigana de aniga wixii laga baahna waa ka wixii kale ee shuruudahe aanan ku soo qorina waa ii sheegaysaan waxaas isleeyahay shuruudihii halkaa waan ku wada dhammaystira. Waxaan ku joognaa guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee lagu soo dooranayay hoggaanka xisbiga ama madaxda xisbiga ee heer qaran ee ugu sarreysa. Waxaa farxad weyn noo ah in Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta ruug cadaadiga ah ee xisbiga Wadani hoggaano ka soo ahaa inuu maanta noo keeno codsigii RGE uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya gudoomiyaha xisbiga Wadani. Farxad weyn bay noo tahay maadaama uu yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ugu tuka weyn ee xisbiga Wadani, aad baan u soo dhaweynaynaa. Nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsan oo himilo doorasho leh, hadduu gudoomiye galayo, hadduu gudoomiye ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, hadduu xogeeyo guud ka qayb qaadanayo, hadduu ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, intooduna waa wax sharciyo loo siman yahay. Cod baana lagu tartami doonaa, lagu kala bixi doonaa xeerka iyo nidaamka raacaya. Dee waan hubaa Xirsi aqoon horena waanu lahaa oo fara badan. Kolley shuruudaha halkan ugu qoran aanu ku xidhnay qofku inuu soo buuxiyana dee daahiga ma saarna, shakinaygaga ma jiro. Waanu ku soo dhaweynaynaa, nasiibkaagaad ka qaadi doontaa. Ku soo welcome to the board baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.